الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد ويا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى فإن التقوى خير زاد إلى المعاد. قال ليال waxaynu ku dhex jirnay akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee ummadeena islaamka iyo guud ahaanba waxyiga ummadaha caalamka u yimi uu ku rabaynayay. akhlaaqda wanaagsan qaybteedana maanta ka hadlaynaa waxa weeye shayga loo yaqaano tasaamuxa ama isu dhaafida iyo isu deynta iyo isu dulqaadka iyo isu tanaasulka. sababaha taa keenaya inaynu ka hadallo horeynu u soo xusnay oo maanta cidda ugu muran badan adduunyada ee ugu khilaaf badan iyagoo cadowgoodu badan yahay haddana ugu khilaaf badan ee ugu muran badan waa dadka muslimiinta ah. waxay isku haystaana waa magac iyo manfac iyo maal iyo madaxtinimo. intaasaa waxay u ilaaween diinta kor yeeli lahaayeen iyo dadaalkay u samayn lahaayeen aakhiro iyo se u sahay qaadan lahaayeen. waynu ka soo hadalnay asbaabta hore ee kalifaysay laga hadlo mowduucan. waxaynu se u gudbi doonaa saamaxaadda cid walba waa looga baahan yahay, meel wal iyo wakti walbana waa loo baahan yahay, iyo tanaasulka. waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka labaad oo ah sideebaa qofku uu u saamixi karaa dadka kale walaalihii ama ummadda wax iskaga xidhayana muslimka ah. saamaxaadda waddooyinkee bay mari karaan oo markaad qof wax ka tirsanayso ee doonaysa inaad saamaxdo ama u tanaasusho maxaa kaa caawin karaa xataa gafbaha kaa gala cad. waddooyinka loo maraya waxaa ka mid a mulaaxadatu lqadar, fa kullu shayin muqadar. inuu qofku ka fikiro waxani kollayba uu qornaa, qaladkanuu qofkani kaa galay isagu u qaldamay, uu kugu qaldamo, uu kugu gafay, laakiin horena uu u qornaa. markaa wax qoran kollayba lama baajin karaynine waxba ha isku daalinoo haddaba cararin. waxyaabaha kaa caawin kara inaad saamaxdo waxaa ka mid a dikru ljamiil min alayaami almaadiya. qofkani ayaamihii hore wanaagguu lahaa inaan la ilaawin ee la yidhaahdo hebel wax badan buu soo qabtay, hebel wuu wanaagsanaa, sidaa daraaddeed maanta in loo dhaafaa buu istaahilaa. ilaahay baa wuxu uhi walaa tansawu lfadla baynakum. ninka iyo xaaskiisu markay isfureen ayaa ilaahay wuxuu uhi dheeraadkii dhexdiina ahaada ha ilaawina ee taa xusuustoo isugu dulqaata. waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a tadakur ana lilaakhariin mithlu aladii lak. waa inaad ogaataa waxa adigu aada leedahay inay dadkuna leeyihiin ama dheeraadka adigu aada doonayso inay iyana u baahan yihiin. sidaa ilaahay buu uhi arrinta qoyska markuu ka hadlayay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. raggii ow tiinna un ha tiigsanine dee dumarkuna waxaa ogaataan xaqiinoo kale inay leeyihiin. marka xaqaa ay leeyihiin ku ilaaliya oo ugu dhaafa wax badan. waxyaabaha saamaxaadda inaga caawin kara waxaa ka mid ah, dhammaanteen waynu wada baahannahay, altathabutu waatabayun. in arrimaha cagta loo dhigo oo deg dega waxa la idhaahdo waa iyo dulqaadku waxa uu ka mid yahay xigmadaha ilaahay addoomaha wanaagsan uu siiyo. dulqaadku ayuu ka mid yahay deganaashuhu. deg deguna waa nooc jahliya. sidaa daraaddeed baa qur-aanka ilaahay wuxuu inagu farayaa wax kastaynu tabanayno inaynu ka horraysiino degdeg la-aan iyo hubsiino. yaa ayuha aladiina aamanuu in jaaءakum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu ilaahay leeyahy. wixii war soo dhaca warku uu badan yahay, war walba lama qaata, iska hubsada buu ilaahay leeyahy. iska hubsigaasi wax badan buu kaa saacidi karaa inaad dul qaadato saamaxdo walaalaha. isaga laftiisaaba saamaxaadda ka mid a. waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid a saamaxaaddani waataynu kula dhaqmayno ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo saaxiibadeenna iyo mujtamacaadkeenna intaba. ma aha arrin khaasa kama hadlayno, waa mid caama. waxyaabaha kaa caawin ka waran waxaa ka mid a macrifatu naqsi اlbashar wa tacaruduhum lilkhata fi ayi laxda.
inaad ogaato qofka bani aadamka inaanu dhammaystirnayn dhacdhac uu leeyahay iyo gef marka waxaad leedahay dee waa bani aadamkay tani caadowta isaga dhaaf maanta oo berrita isaga dhaaf waa gefkii bani aadamka xataa qofkaad ugu jeceshahay ha ahaadee u qaadan waayay kugu noqon waa inaad tidhaahdaa nuqsaantan basharkaa iska leh saa daraaddeedaan iska saamaxo waxyaabaha inaga caawin kara saamaxaadda waxaa ka mid a inaad ogaatay adiguba inaad jeceshay lagu saamaxo hadday cidi xuquuq kugu leedahay ama gef kaa gasho sidaad u jeclaan lahayd in lagu saamaxo adiguna dadka ula jeclow inaad saamaxdo ilan dad waa iyo adigoo kalaa layi waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah tadakuru alajri alcadiim fii kadmi alghaydi waalcafwi can innaas inaynu xusuusanno abaalmarinta weyne ku jirta dadka shahaadanaya islaamka ah marka loo dhaafo ee cafis la siiyo ajriga weyn uu ilaahay kugu abaalinayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam man kadama haydan wahuwa qaadirun calaa infaadi naadaahu allahu yowma alqiyaama wakhayarahu min ayi alxuuri shaa qofka wax lagu sameeyey ka dulqaata iyada oo uu fulin karayo uu aargoosan karayo ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa maalinta qiyaamaha marka laysu wada yimaado intuu u yeedho inuu yidhaahdo xuruurciinta jannada taad kuwaa doonaysa ka soo qabsoo ka dooro macnaheedu waa la janneeyaa xuruurciintana waa la doorgeliyaa waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid a inaad ogaato inuu jiri karo cudurdaar qofkan gefku kaaga yimi ama ciddan gefku kaaga yimi inuu yeelan karo cudurdaar ilaahayna cudurdaarka wuu aqbalaa waalcudru cinda alkiraami maqbuul dadka wanaagsanna agtooda cudurdaarku wax la aqbalaya weeye cudurdaaradii waxaa ka mid a inuu qofkii gafaa suuragala waxaa suuragala in la qasbay waxaa suuragala wax qallooca in loo sheegay waxaa suuragala ayaamaha in maskaxdiisa wax ka siina ma aanu caadi ahayn wax badan oo waxaa la yidhaha almu'min yadlubu macaadiira alikhwaan waalmunaafiq yadlubu alcaharaat mu'minku cudurdaarada walaalihii buu isha ku hayaa munaafiquna simbiriraxada dadka muslimiinta ah buu isha ku hayaa waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid a ama kaa saacidi kara cafiska ashqil nafsaka bimacaali lumuur watajaahal can tawaafihiha inaad ka caado dhigato arrimaha sare oo kuwa hoose aanad ku dhaqmin oo sideedaba dee cafiskuna dadka waaweyn ee mudakarka ee miisaanka leh dhaqankooda weeye ficiltanka iyo ciilkama koronimada iyo raadgurkuna dadka hooseeya dhaqankooda weeye waxyaabaha inagu saacidaya waxaa ka mid a aynu ku dadaalayna qilatu alkhilaaf wa lusuumi almuwaafaqa fi ma laa yukhaalifu asharc waxaad cafiska ugu dadaalaysaa wixii aan sharciga khilaafsanayn aada u cafiyeysa ama aada ugu dul qaadanaysaa waxaad ka cararaysaa khilaafka urursanaanta ummadda oo ah ujeeddooyinka waaweyn ee islaamku u yimi ayaynu ku dadaalaynaa waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a ixtiraamu ra'yi alaakhar qofku inuu ogaado inaanu dictator noqonina dadka kalena ra'yi kale inay leeyihin oo mucaakisa oo sidanuu isagu wax u arkaya in dadkuna wax ka duwan ay arki karaan inuu ogaado oo waa kuwa dadku idhaahdo markay taa ka cudurdaarayaan maan rag waa mudacyo isdhaafa macnaha mudacyada afkoodu isma qabto sidaa daraaddeed aragtida sida jidhka bani aadamku u kala duwan iyo wejiyadoodu ayaa aragtidooduna ay u kala duwantay markaa kolkaad leedahay xaq buu u leeyahay ra'yigiisa wax badan baa kaa dabci kara ood u dulqaadan kartaa waxaa inaga saacidi kara taqdiir cawaaqib alumuur wa tasawur ma'aalaatiha cidhibta arrimaha dambe inaad eegto cafiska cidhibtiisu waa maxay aargoosiga iyo ficiltanka iyo dabagalka se cidhibtiisu waa maxay cafiska cidhibtiisu waa cisi saynu arki doonno fawaa'idka ku arki doonno laakiin intiqaamka iyo cafis la-aantana waa cidhiidhi arrimahaas waa waxyaabahaad isku qancin karto markaad go-aanka cafiskaa qaadanayso kaasoo aynu ama tanaasulka aada qaadanayso iyo tasaamuxa qodobka labaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye inna litasaamuxi fawaa'id faa'iidooyin badan buu leeyahay saamaxaadda bulshada aada caalamka kula nooshay ama walaalahaaga muslimiinteed la nooshay ee aanad ka maarmayneed u baahantay ee garabka iyo gaashaanka ku ah
saamaxaadoodu faa'iidooyin badan bay leedahay saamaxaadoodu waxa ka mid ah sidaa horeba aynu soo sheegnay abaalmarinta ilaahay qur-aanka uu ku yaboohay xadiidkii nabigana waa inagii soo dhagaysanay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah qofka cafis bixiya baa ilaahay wixii la kharibi lahaana isagu u baxee hagaajiya abaalmarintiisu allay saarantay ilaahay baa ballan qaada wuxuu ihi qofkaa wax cafiya anna waan cafiyaya mar hadduu isagu dadka cafiya anna cafis baan ula diyaarahay iyo ajri baa ilaahay uu leeyahy sidoo kale waa maciyadii ilaahay buu haystaa ina allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun wehelkii ilaahay baana wehelo ah subxaana wa tacaala wixii uu waayey ee alla daraaddii u dhaafay allah ka kabaya waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa ka mid ah saamaxaadda taxqiiqu alcizati waalintisaari cala annafs gobonnimada iyo guusha waxaa lagu helaa cafiskaa lagu helaa iyadoo dadku ay tanaasul sameeyaan xuquuqdooda ka tanaasulaan taasaana nafta lagaga adkaadaa naftu waxay ku faraysaa aargoos iyo ficilta ayay ku faraysaa marka haddii aad nafta yeesho way ku faruur xidhato way ku adoonsatay laakiin markaad nafta ka adkaanaysa waa markaad cafiska iyo tanaasulka samayso sidaa daraaddeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan waman tawaadaca lilaahi rafacahu allah dadku siday aaminsanaayeen oo qalada buu nebigu ka saxayaayo wuxuu yihi qofku hadduu cid iska cafiyo ilaah cisi buu siiyaa laga yaabaa dadku inay aaminsan yihiin daciifnimo iyo doqoniinanay cafisku laakiin nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa sidii xikmaddu ahayde ilaahay cisi unbuu siiyaa qofka ilaahay isu gaabiyo isu dhuldhiga isagoo amarkiisa qaadanayeen ilaahay ku kibrinna ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa waxaanaad ogaataa laan takuuna madluuman tantadiru الnasr khayru min an takuuna daaliman tantadiru alcuquuba waxaad ogaataa inaad noqoto qof laga gardaran yahay oo guul sugaya guushii ilaahay iyo nasrigiisa sugaya inaad noqoto markaad muslimiinta dhex joogta ayaa waxay ka fiican tahay inaad noqoto qof daalina oo ciqaab sugaya iyo cadho allah waxyaabaha arrintan aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a jamcu الdihni wاlqudrati wاltarkiizi wاlibdaaci wاsalaama ummadda urursanaanteedaynu ka helaynaa halkan iyo waddada keliyahe dadku ku walaalooba inay tahay sidaas daraaddeed baa ilaahay waxau uhi wالsulxu khayru wauxdirat اlanfusu الshux cadaaladda qofku xaqiisa uu qaadanaya waxa ka fiican buu qur-aanka ilaahay uu ku yidhi shayga loo yaqaano sulux iyo saamaxaadda waayo isagu tanaasul baa ku jiro qofkiiba xaqii uu lahaa ayuu ka tanaasulayaa cadaaladuna had iyo jeer dee labada qof midunbay dubaha loogu dhuftaa gartiisa la siiyaa ka kalena wuu didaa laakiin marka la isu tanaasulo qofba waxbuu qaataayoo halkaa nafis baa ka yimaada waxaa tasaamuxa ku jira inaad ka hadho dadka oo taada aad ku hadho hawl weyn waxay inooga baahan hagaajinta nafteenna markaa ku foognaantii aad dadka ku foognayd markaad iskaga hadho dee naftaada aad u farbaxaysa iyo ceebaheeda inaad aragto oo aada ishagaajiso waxaa ku jira baqaa'ul hayba haybaddu inay kuu baaqi ahaato dadka inaad ku foognaatood fayl sidatood la tirsato waxa ka fiican inaad iska dhaaftood dul qaadato oo gacanta sare iyo guusha aada yeelato sidaa daraaddeed ba a'immadu waxay odhan jireen xikmadda aynu ka dhaxallay cadimuu aqdaarakum biاtagaaful qadarkiina iyo miisaankiina waxa aad ku weynaysaan iska dhaafidda dadka inaad dadka iska dhaafto oo waxay doonaan baa haydhaan iska cafido qadarkaagaa kor ugu kacaya waxyaabaa lagu qiimeynayo shisheeye iyo sokeeyaba weeye soomaaliduna waxay odhan jireen waa la icaayay ceeb baa kaa raacda kii wala ku caayayba haddii aad adigu iclaamka sii geliso tiraa kaasina waxaasuu yidhi adaa ku caawoobaya oo qadarkaagaa yaraanaya lidaalik atasaamux shajaacatun fii waqti tasaamuxa iyo cafisku waktigiisa loo baahan yahay indhuhu ay eegayaan waa geesinimo aargoosiga iyo ficiltanku ma aha laakiin cafiska waktigiisa marka uu dhaco taariikhdu qofka u galaa waxaa ka mid a faa'iidooyinka taxqiiqu lhuduu'i nafsiy deganaanshu qofku helaa haddaad caawo o dhan hurdada kolba dhan isu rogayso hebel wixii aad ku samayn lahayd iyo haddaad iskaba dhaafto aada iska seexato dareenkaagu iyo acsaabtaadu dee isku mid maaha sidoo kale
cudurrada waxyaabaha qofka ilaahay uu ka daweeyo iyo dadkaba ayuu ka mid yahay waa cilaaj liamraadin kaiira cudurro badan oo dadka ku dhaca oo nafsiyaadkooda iyo dareenkooda iyo acsaabtooda u badan waxa ilaahay uu kaga daweeyay arrinta sida beenta bakhaylnimada fulaynimada waxyaabahaasoo dhan iyo qalaqa strastiga waxaana yidhahdaan waxaasoo dhami wuxuu kaaga yaraan karaa arrintan islaamku uu dhiiriyey saamaxaadda saa daraaddeed baa carabtu waxay yidhahdaan ina alcaafiyata 9 acshaar kulluhaa fi takaaful shayga caafimaadka la yidhaahdaa waa 9 qaybood baa loo qaybiyo dhammaanteed waxay ku jiraan cafiska iyo iska dhaafidda intaa markaynu kaga soo gudubno faa'iidooyinkiisu way badan yihiin hunaaka namaadij min alrasuuli wasalaf asaalix tusaalayaal waxaynu ka soo qaadan karnaa dadku ilaahay faray inaynu ku dayanno ee ambiyada ilaahay iyo saalixiintii wakhti walba joogay lahaa qur-aanka iyo xadiidkuba sidayna farayaan noloshuna waxay macno ku samaysaa dadku inay ku daydaan cidda qiimaha leh inay noloshooda ku daydaan taasaa quruxda ay ku jirtaa rasuulullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam marar badan baa qur-aanku ka warramay mushkilado kaga imanaya mujtamaca iyo qoyskaba ilaahay cafiskaasu ku ammaanaya subxaana wa tacaala carafa bacdahu wa acrada can bacd waa mushkilad dhex martay isaga iyo xaasaskiisa si gaara ilaahay wuxuu u calaamadiyey gobonnimaduu nebigu kula socday arrintaa ah iyo wixii isagiiyo dumarka dhex maray markuu dib u soo warinayay inaanu qayb ka mida iska cafiyu iska dhaafay takaaful ka sameeyey markuu nebigu arrintan sheegaya carafa bacdahu wa acrada can bacd warka barhkii wuu sheegay barhna wuu iska dhaafay intii uu dhaafay buu ilaahay xusaya subxaana wa tacaala waa wanaaguu nebigu sameeyey daraaddeed nebiyullaahi yuusuf oo qur-aanku kaga warramay qisadiisa suuraddan oo suuratu yuusuf la ydhaah xagga u dambaysa qisada wuxuu ilaahay calaamadiyey cafisku u fidiyey iyo tanaasulku u fidiyey walaalihii markii ay garteen yuusufkii ay ceelka ku rideen inuu yahay boqorkan ay maanta hoos taagan yihiin ay naxeen ay yidhaahdeen ma adigaa yuusufa ma yuusuf baa tahay ee ay wax weyn filayeen waxau idhi laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum ilaahay ha idiin dhaafo u xaggasheena canaani ma jirta maanta wax aan taa ka nasta buuhi wax kaloo aynu samayno mooyaane warkii hore dhiga sidaasoo kale un bay ahaayeen dadku gacantiisa ku tarbiyeeyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam abubakar iyo cumar ayaa mid waliba ra'yigiisa dhiibtay iyagoo nebi maxamed hor fadhiya ila bani aadamka saa aynu horeba usoo xusnay aaraadoodu way kala duwantii aragtidoodu qolo wafdiyabaa mid loo magacaabayay maamulah abubakar wuxuu yihi kaa ka dhig cumarna kaa ka dhig xoogaa hadalkiibaaba yaro kor noqdayba way isku celceliyeen nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tarbiyaynaya oo rabaynaya muu soo dhex gelin ee wuxuu doonay gacantooda inay ku xalliyaan arrimahooda waa nooc tarbiyada bartiibaa markii dambe kolkay arkeen inay hadalkoodii kor u qaadeen taagtaagna uu ka noqday halkiiba isku saamaxeen ay isu tanaasuleen ay isku cafiyeen markaynu soo noqonno arrimaha xukunka shahawaadka waxaa jira waxa la yidhaha shahawaat rabitaan weeye rabitaan qofka bani aadamka ahi rabitaanadiisa waxaa ka mid ah rabitaanka xukunka rabitaanka maalka rabitaanka hamadda rabitaanka hunguriga waxyaabahaasoo dhammi waa rabitaanadiisay ka mid yihin marka ay dadku siday isugu tanaasulayaan hunguriga ee cun adiguna cun ay u leeyihiin ayaa la doonayaa intaa kale oo dhan tanaasulkoodu inuu noqdo oo qofku walaalkii uu u dayn karo wuxuu isagu doonayay waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi iimaan yeelan maysaa ama qofku iimaan yeelan maayo walaalkii ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay waxaa laga yaabaa casrigan aynu joogno qadiyadda xukunka iyo maamulka maadaamuu noqday wax dee manfacad gaara dadku imika ay ka doonayaan oo ay yar tahay inta dadka loo danaynaya aanay badnaynay yartay ila kambaynkaa taa muujinaye qofka dadka u danaynaya dadkaa riixi lahaa laakiin inuu isagiiyo cidda la socotaa danaysanayaan dee orodka ah iyo qaylada ayaa daliilo ah sidaa daraaddeed casrigan waxay noqotay waxaan la isu quurin laakiin la isku ciidhiyo bal aynu se u noqonno cusuurtii qiimaha badnaa iyo dadkii tusaalaha inoo ahaa sidii lagu dooran jiray
التناسل عنده كلا عني عن أيوهين نبي محمد مركو انتهى عليه الصلاة والسلام تدكوي وذا أرجحين والله وضع نحي ورسولك ومضى وهو قام يهودي ومعلن كودي دينع والبا مركو ماشى كبحي نحدين بعد عضي والله كلا فريستي قالوا بيت كيسي قايم كم إذا واحد فريستين كوريا فاطمة أبو بكر يا عمر يا مال كلا فريستين أنصارتي عاصمة المدينة شوقي مال كلا فريستين وحلا يسويدين يا محين يا الله رسولكنا صلى الله عليه وسلم وما سيعي من عدة أي مدحوينه ونقنية لكن وحيابات دتك لقوا امتلاعية لقوا امتحاني إياها ولها أويا اللي كمتين أي كمتها رنت القيادة دي هو قامين لقوا امتحانيه امتحانات كي مرة أيام بي كمت إن لو داعي أرنتها وعليس كذا هذا نله واحد عظيم مركز هير أنصارات ويجوها حقي مسلمين الدولة الإسلام أودي أهلك كوتشوكتة سود ويستي يجوها سقيفة بني ساعدة ما الله يراضى أي كشرين بحينه يا الله لا السويدينية وحاوي وبضناين ما دام ذاتك كلايجا مرتية ما كانوا هاين برجي هراء مكس سدا ay ku soo dhaweeyeen in madaxweynaha iyagu soo saaraan taasay ka shirayeen laba nin oo fariido asxaabta kamid ah ayaa cararay Abu Bakar iyo Umar bay u tageen waxay yiraahdeen hadii uu ummadda midnimadeeda doonaysaa reer ansaareed gaara intaanay wax soo saarin Abu Bakar iyo Umar halkii ka dhaqaaqeen iyo Abu Ubayda way u tageen reer ansaareed waa la isweydiiyay arrintii waxay arkeen mowqifkooda inuu socdo inay doonayaan inay madaxweyne magacaabaan waase la isku celceliyay isagoo waliba Abu Bakar hadalkii Umar ka qabsaday oo isla caatifadiisa kici doono oo yiri adigu aamus ala hadlaye markii muddo hadalkii la waday nin baa soo dhadhaway reer ansaareed wuxuu yiri idinkuna madaxweyne keena annaguna mid aanu keeno labadaas ummadda ha wada xukumaan arrinkaasi arrin soconaya ma waa meeshu khilaaf ka bilaabmay ansaarina iskumay raacsanayn waa afkaarta qaar kamida bay haayeen qancintii way sii socotay Abu Bakar uu hadlo si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay buu leeyahay Umar oo anigu baan hadleenba laakiin anna waan xoojiyo inta hadalkii Abu Bakar waxa kamid ahaa isagu ismuu soo sharaxin laakiin wuxuu yiri waxaan idin hayaa Abi Ubayda iyo Umar ibn Khattab waa kuwana way nala joogaan oo tobankii jannada lagu bushaareeyay kamidii labadooda mid kamida doorta ورجل النبي وكان انتي عليه الصلاة والسلام يسقط جنة أبو بشاري مجاعية قلاء يجي مينه هذا القنعين بدن بصاق وصارج مركا استجوا إسلافي هيران سالدنا هل كان يكمل رئيس وركينا ورجيا عمر بن الخطاب مركو أركي إن بسيل حاجة كل دولة ويستاجوا أبو بكر بوقع عن قادة وحول أذيك أيام البيعة دي كسيرنا استوى إسكسور ريح هيران سالدنا أنت استاجد لما تود بيدان أبو بكر بانو قرنا waxyaabo ku qanciya waxa kamida Abu Bakar baa ina dhex jooga reer ansaarado Nabi Maxamed baa diinteena ku aaminay oo yiri haydin tukiyo isagoo nool sidee baa inuu horu maraynaa wallahi ma horu marin karayna bay marka aad sheegtay waa sax sidii baa la isugu haneeyay waa qadiyada la xidhiidha shahawaadka ama rabitaanka xagga xukunka sidaas oo ahaa casrigii khulafada halkaas uu ka soo bilaabmay waxa yimi waqtigii Umar bin Khattab Abu Bakar baa u dardaarmo yiri Umar cid ka horeysan idinku aaminaya ma jiro sidii baa lagu daayay Uthman ibn Affan waqtigiisi markii Umarna isaga la dilay oo dhaawac ahaa uu sii dhimanayay ayaa wuxuu talada ummadda anigu cid u dardaarmi maayo laakiin waxaan kaga tagayaa lixdan nin uu nabigu raaliga ka ahaa waa tobankii jannada loogu bushaareeyay lix kamida way Abu Bakar waa dhintay Umarna waa kan oo waa ku xigaa Abi Ubayda ibn al-Jarrahna isaguna waa dhintay Sa'id ibn Zayd oo ninka afraada uu ka reebay Umar waayo ilmaadeerna way ahaayeen seedina uu ahaa kaatirada uu ka saaray marka afarta laga saaray lix baa soo haraya lixdiina say arintu idinku koobantay uu madaxweynaha muslimiinta inay soo saartaan ay ugu xigayeen inankayga Abdullah ibn Umar sabirtiin si ay ugu noqoto uu idin la joogi doonaa laakiin talada waxba kuma leh talada iyo inuu madaxweyne noqdo waxba kuma laha warkiisaas u cadeeyay xigtadiisana uu ka durkiyay halka uu ka eegayna waxa ay raali noqoshay nabiga kaleey salaatu wasalaam lixdoodii baa isu yimi waxaynu u daliishanaynaa sida cuniyo cunba hashan ay ahayd ee ku qabso ku qadimay sidaanay u ahayn
lixdoodii markay isu yimaadeen ay soo fadhiisteen saddex ka mid ah ka baxay hawada saddex baa lagu soo reebay cabdiraxmaan ibnu cawf cuhmaan ibnu cafaan cali ibnu abi aalib saddexdoodaasay saddexdii kale u tanaasuleen oo waxay idhahdeen saddexdii naasi ayay idinku urursantae saddexdeedu waanu idiin daynay iskala saara cabdiraxmaan ibnu cawf baa isaguna ka baxay oo isna labadii kale u reebay cali iyo cuhmaan labadiinaasaan idinkala saarayaa buui musalsal dheer buu maray inuu mid walba cahdi ka qaado ummadda hor keeno dabeetana kolkuu qancin dheer iyo daraasad iyo codkii dadka qaaday kadib masaajid kusoo fadhiisiyo sidii buu cuhmaan ku gacan qaaday sidii arrintaasina kusoo afsharantay wakhtigii cali ibnu abi aalibna saas oo kale ahayd kolkii cuhmaan la dilay waxaa isku soo ururay ummaddii islaamka waxay dhahaan intaa uu nebigu raalliga ka ahaa dhowrkii saxaabiya ka soo hadhay 10kii jannada lagu bushaareeyey ayaa ay yidhaahdeen idinku iska soo saara intay isu tegeen bay yidhahdeen cali baanu annaguna soo saarnay sidii baa ummadda horteeda masaajidka hortiisa isagoo cali diidan oo iga daaya leh ayaa lagu magacaabay waxaynu usii gudbi lahayn markay sii dhaaftay cali ibnu abi aalib khilaaf baa dhex dhacay ummadda islaamka waa tii gacanka hadal uu yimi fitnadii ay dhacday wakhtigii cali ibnu abi aalib iyo mucaawiya waxa ilaahay uu ku ceyntiyey wakhtigii dambe cafiskii iyo tanaasulkii uu sameeyey cali inankiisi waa xasan ibnu cali radia allaahu canhum wa ardaahum inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la isku wada yimid iyadoo muran badani taagtaagan yihi dagaalkii sokeeye soo noqonayo oo weliba xasan ibnu cali inta la socota ay aada u badan yihiin dagaalna taagan yahay baa intuu istaagay baa wuxuu ihi anugu saacaddaa laga bilaabo waxaan uga tanaasulay hogaamintii ummadda mucaawiyatu bnu abi sufyaan ciddii ila socotay oo dhan waxaan ku amrayaa inay bayco la galaan sidii baa lagu gacan qaaday caamul jamaaca baa loo bixiyey sanadkii midnimada ummadda islaamku ay midowday markaasaa cadowgii ummadda islaamka dib ugu soo noqday oo soo ruqaansaday laga hortago islaamkii sidii uu ku ballaadhay arrintuu nebigu ka sii warramaya weeye calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya cisiga iyo goobannimada iyo taariikh wanaaggu tanaasulka madaxtinimada inuu ku jiro markaasaa isagoo yar xasan oo ag fadhiya nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu uhi ina bnii haada sayid walacala allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin inankaygaas waa madax eeg madaxtinimadii tanaasulkuu madax ku noqday walaalihii wuu tanaasulay waxaana laga yaabaa inuu ilaahay ku kala hagaajiyo laba ummadood oo waaweyn oo muslimiinta ah oo khilaaf ka dhex taagan yahay waa mucjiso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii uu sii sheegay nebi maxamed ayaa uu ku tallaabsaday xasan ibnu cali oo ammaan runtii u noqotay iyo sharaf iyo wanaag dad baa jiray markaa mar walba waxaa jira cid la yidhaha kacaankay ka dheereeyaan oo laabta iska garaaco oo hore u qadiman dad baa ceebeeyey oo ku kacay oo halkii ay ka odhan jireen yaa amiira almu'miniin waxay yidhaahdeen yaa caara almu'miniin mu'miniinta kii ceebta ku ahaayo ceeb iyo cambaar baad noo soo jiiday adigoo cisigii haysto oonu kula soconno taageerayaashaadu badan yihin baa tanaasushay bay yidhahdeen markaasaa wuxuu lahaa alcaaru axabu ilaya min alcadaab wallaahi ceebta aad sheegaysaan baa cadaabka aakhira iga fiican inaan dadka madaxooda ku socdoon dhakada ka guro oon jamaajimta ummadda madaxooda ummadda islaynaysa meydkooda madaxiisa inaan madax ku noqdo ayaa waxaa iga fiican buu ihi inay ceebta aad sheegaysaan raacdo isagoon isagu ceeb u arkayn marka waxaynu kusoo ururinayaan walaalayaal mar walba mushkiladaasi way soo noqnoqotaa adiga arkayo caalam islaam mar walba waa la isku taagan yahay laakiin hadday taariikhdooda qiimaha badan ee quruxda leh inuu wax kaga dhaqmi lahaa inay kaga dayan lahaayeen ila diinta waa waxyaabii la doonaya in lagu daydee wax badan baa hagaagi lahaa markaynu kusoo dhawaano arrinteennan fariimaha aynu diraynaa waxa weeye adigaas oo arkee dee buuqii soo dhammaa dhagaheenu kasii qaylinaya walqow fiihi baa ka dhacday ku buuqa kambaynka waxaa la yidhahdaa kadeed unbuu isu rogay waxaananu leenahay ilaahay dembi dhaaf ka weydiista dadkii waxaan ka qayb galay iyo madaxda soo abaabushayba intee habla yaryar gurigoodii ka baxay intee fitnoobaysa intee dad bukaana dhibaato la gaadhsiiyey istikfaar bay arrintani mudanta nooceeba baa ka soo baxay waxaa kale ay mudanta in dib loogu noqdo xeerkii laga qortay oo dee waxaan la xamili kari maaye kambaynka lagu sheegay dib loo soco fariintaynu diraynaa waxa weeye xaaladdu markay halkan oo kale marayso dadka wax lagu aaminay inay ammaanadooda gutaan dadka u dhexdhaa xagga amniga iyo ilaalinta inay xaqooda gutaan oo dadkii aanay u kala eexanin wixii lagu heshiiyey
أن لا يسكوا إذا إلا النبي يقول عليه الصلاة والسلام المسلمون على شروطهم ضدك مسلمين توحي كسر عنيا شروط يدكتين مرة دان الشرع خلاف سنين سياد رادد إن أمنك الإلاليه يضن عد قارة لديفينين ضدك قعنت وحلوق ليا وحق سوريانا إن يجونا هدي كودي تهاي هدي محكمة هيدا إن يجونا السيدة حقيقة وافقانا وحبقانا يقلوا عنين انت وحا سيوه ليه dadka marka iyaguna tartamayayna waxa ay ku heshiyeen inay ku socdaan oo xeerkii iyo nidaamkii ay dhigteen iyo cidii wax loo dhiibtay qaraaraadka ay soo saaraan inay iyaguna aqbalaan tawaajibka ku ahay waata ila nabigu wuxuu leeyahay almuslimuuna ala shuruudihim muslimiintu waxay ka duulayaan oo ay ku soconayaan shuruudooda waxaynu intaasi raacin lahayn hadii ay dhacdabo wax aqaloocdaan marnaba xalaal noqon mayso dadka wax tabanaya inay dhiigga muslimka iyo dagaal iyo fitna ridaan iyagoo waxbaana laga qaaday ku xalaashanaya taasina waa mid aynu sii fatwoonayno aynu sii sheegayno waa dhiigga muslimka lagu ma xalaashado xuduud baa la gaaraya siyaasad baa la fulinayaa inta lagu xalaashanayo wuu cayimayba nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka walaalaha muslimiinta ah iyaga garab iyo gaasaan isu ah saamaxaada aynu sheegaynay ku soconayaan marka waxba iga qalloocday waxba iga naaftay marnaba fitna lagu ma ridi karo qofka taa ka horseedana ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba taariikh xumu ku galaya waxaanaynu leenahay midkaynu ka duulaynaa waa taa aynu soo sheegnay akhlaaqda wanaagsan waxa weeye cun iyo tanaasulka qofku taariikhda ayuu ku galayaa tanaasulka laakiin fitnada iyo fawdada iyo fasaadka kuma galayo aad waxaynu isaga ilaalin doonaa cadi haw ku cunay ama ku ciideey arinta hoosta ka calaamadiya ama waa ina wixii helaa ama waa inay kala daadataa taasi waynu iska ilaalinaynaa dhaqanka shaydaanka iyo shisheeyaha weeye dhaqanka dadka muslimiinta ma aha waxaan runtii dareemayaa dadka in aad loo cabeeyo qolo waliba ay iska ilooween shaygii la oran jiray insha Allaahudi la in amray dilamaba oranayninba inaga helayna hebel baa soo baxaya markuu soo baxa saasay noqonaysaa dadkii waxa lagu akhriyeen insha Allaahuna la oran hadaynu helana la oranin de waa la idinka helaydo way ku adkaanaysaa balaayo ninkii kiciyay baa dajiyay sidinka dadka ku dalacdeen sida uga dajinaysaan idinka yaqaan marka fariimaha saynu diraynaa ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wixii fitnaana inuu naga joojiyo wanaagana uu inagu ilhaamiyo iyo sawaabka iyo deganaashaha inaga iyo dadka muslimiinta ah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع سبيلك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين اللهم أصلح ذات بينهم اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين اللهم أهلك الكفرة والمجرمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين وانصرنا عليهم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.